جاليدا هريري زوزر لان اكسو جيدا هيرشب الله اياه اللبان نيف او جيلا وحاي كوري جين مامول كان ديگما دا جرالاقسي لبان لك ايا وركان انو سو ديري ديغبان او اه اللبان نيف او جيلا او كتمد جاليدا زوزر لان ايا او تلقى ciidamada macawisleed ee ku sugan degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan kuwa oo la dagaalamay kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab degmada ayaa loo soo wakiistay in maamulka degmada Jalaqsi ay ku wareejiyaan nabadoonada wax garadka siyaasiyinta ka soo jeeda degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan waxana nabadoonadii loo soo wakiistay ku wareejiyeen maamulka degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan aan waxa raaliga hada waxan ka tagay duqa magaalada sheewa aan nabadoonada iyey inta meesha joogtay ee ururka saxaafada geelan maanta waxa soo dhiibay aan jaaliyada Switzerland waxana lagu wareejinay gudoomiyaha degmada Jalaqsi Noor Dheere duqa magaalada gudoomiyaha ku xigaanka dhamaan maamulka iyo ciidanka waa mahadsan yihiin jaaliyadaas aad ay u mahadsan yihiin walaal jira labada salaad ee noo soo dhiibeen waa ku mahadsan yihiin waxaan kala ka codsanaynaa jaaliidaha kale inay ayukuna ku daydaan deeq nooga timiday jaaliyada xawaadle Switzerland deeqdaas ay u soo dhiibeen degmada Jalaqsi ee xaqudirka xawaadle ee degmada Jalaqsi jaaliyadu soo dhiibtay lacag $2,000 ah geelaas labada neef oo gadaashayda taagan ayay maxaa ku sheegay loogu soo gaday waxay ugu soo tala galeen dadka degmadan jooga oo maxaa ku sheegaa ciidan leh oo maamul leh inay gaarto maxaa ku sheegaa ay ugu soo tala galeen aadan ugu mahadcelinayna gudoomiyaha duqa magaalada taliyaha ciidamada kulli dhamaan aad ay ugu mahadcelinayaan odayaasha maxaa ku sheegaa wax garadka kulli dhamaan aad ay ugu mahadcelinayaan waa soo dhaweynaynaa jaaliyadaha xawaadle oo ayagana jooga sidaan oo kale inay ugu daydaan waa mudan yihiin degmada Jalaqsi in laga soo xusiisto dal iyo dibad jaaliyadii soo jiidanay magaciin hore loo sheegay anagu waa ayiday jaaliyadaha kalena ha ku daydaano ha ku daydaano dagaalku waa koow iscirdaynku waa koow lagama sabrin niba qof walba meeshay rabto hab marto surunkay rabto mari maydo waaga waa cakirantahe baashu hadday caana qaadatee si fiican ha loo gelbiyo qeyrna alaayda siiso Noor Maxamed Absugo Noor Dheere oo ah gudoomiyaha degmada Jalaqsi ayaa isna goobta ka hadlay daaqna la gudoonsii haye xoolo nool ah oo geela waa kuwana geel kursa waa weyn waa aragtaan geelaan gursaa waa weyn aad ugu qab talki noo soo dhiibay waxaan leenaa waa maasantiin maxaad ka gaarto magaca jaaliyada in la sheego waa la yiriya jaaliyada Switzerland aad u maasanta Switzerland geel kursaa waa weyn Switzerland lagu sheegay ayagoo lacag ay keenay waa kana waa kala soo baxnay lacag 2000 ay soo dhiibeen geelaasay noo gooyeen jaaliyada Switzerland aad u maasantahay maxaad ka gaartaan leenahay sideen soo xasuusteen walaal jiro qaar baa Allah siiyo jannatu firdaws Allah geeyntii soo dhiibatay taas waa midii ducada iyo hambalyada aan ugu hambalyeynay waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto munaasabadan xaflada oo qaraabada geela inuu soo dhiibtay inaan uga faa'iideystaan rabaa dagaal markii lagu jiro oo cid qol ay ku jirto badar la cunana waa la raba wiil hadoo dhaawacmo waxa uu rabaa meel la geeyo oo isbitaal waa rabiya wuxuu rabiya isbitaalka intaan la keenin oo isbitaalka la soo aadin ka hor waxaa jira ambulance wax la yiraahdo oo gargaarka degdeg ah oo dhiig joojinta iyo meel qodob hadii laga sii xiraayo hadii dhiiga laga sii xiraayo ambulance lagu soo qaadaa jirta ambulance ma leh xataa degmada wax ambalaas ah ee degmada leedahay male ambalaas xataa waa u baahanahay hada geelan maan luutan geela hadana la siiyo iyo geeli kale ambalaas waaba noo gooysaa u maleeyaa ambalaas waa gooya waxaan rabaa in macnaha dadka daalidaha dibadaha jiro cunnimo waaba ka aragne ambalaastii aan dhaawac ku soo qaadan lahayn
markaan nabad joognana gabadha umusha aan ku qaadalayno isbitaalka geysalayn inay noo gadaan ambulance-taas. Liban Abdulle Maxamed, Liban Kiban Soomaali ka Wal TV, degmada Jalalaxsi ee gobolka Hiiraan.